بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبتي دخالي على كحر يوتيوب شانل كاين فيسبوك بيج كاين قفل بفيديو كان قاعد مانتين كل جديد الكيون علي خالي ان شاء الله وحنا نكسر وين اسم بقى على يوتيوب شانل يا على فيسبوك بيج انت بقى وحنا نجي دامك الله فيسبوك بيج يوتيوب شانل انت بقى انا السوشيال ميديا قاعد مانتين وحاول ان اي اس ام راجي واقف عندي سمع مركه يوتيوب كا وحي يقرا اسم راجي فيسبوك بيج وحي يقرا اسم راجي مركه اسم راجي وحنا انا ومليه ان سحبتي دخالي على لسه دوي سحبتها نقع عصب اكو عصب يوتيوب شانل كان اكو عصب فيسبوك بيج كان اكو عصب مقالده انا اكو عصب برامجيه انا اكو عصب وحنا اكو عصب اصحابي هذا دينا سحبتي عصب وحنا سنين انا شانل كان سبسكرايب كده بيل كان فرتان فيسبوك بيج ان شاء الله ودي لان سو لا كريسان سو فلو كريسان باذن الله الكريم اسحبت دقائق او ادينكو اسكو دوبن وحنا كعصنا يعني فيديو اسكي سي شير كريسان لا كريسان كم انت ريبت ام دي سامح تلا نوت سلام حتى سؤالات قلت ان شاء الله ودي لان وحنا اسكو دايدو لان كجواب سؤالين باذن الله الكريم انت كرانكي قاعد وحنا كرانكي قاعد وهم هب سنسان لما الاسكو من قصد قفكو وحنا ودي سهين وانا ان شاء الله ودي لان وحنا عاوه سوقي نعم وفر ان انا اعرف ان فيديو كسب انا وسؤالي هذا سوقي ديدين وحنا نقعد انا يا اصحابي سؤال هذا ضيق ان يقول صدر لنا واتساب ان يقول صدر لنا فيسبوك واي وحي لو حنا سي مركه ورا ما سمي كرت يعني سوقي دي مركه ورا ان رونتي وان انترتين جريتري ان سؤال اللي يقول صدر واتساب كما فيسبوك وان فير فيري جري لكن هذا كده وحنا قاعدين انا فير فيري كان واي ترى اي كابتن اسمع حيسينا دد بدنا الى سو حريرينا كل يا امام نيدو لكن نيجر كفيديوز كي مقالده اي برنامج ان كهذا ما يابو سؤال بقى قفكم مركه فيس وشاكته قفكم حكله فيسها هذا سوما على هاي مبلغ كريس كره وقف في سكاليه هاي حدا ثاني يلا بالكور هذا هذا كور ودن كنت يقول اجازه وتحكي لك كور وحكينا علشان نيجر كبرامج كان كهل لي سؤال حكينا لانه ملي علشان رياكشن فيديو ان سبي يلي سوي دي سؤال اما فيديو سال يسو دريت كيرامي اوكي ان اسحبت دقائق ان شاء الله دي معاه وحن اوفر لنا ورمينا فيديو كسمينه ان سؤالي هذه سوي دي فيديو ودنبي اولي بقيت اما كومنت سكشن كان يقول سوي دي فيديو بس هذا الكبوسي يقرا على هذا دك قرار دبسدي اوكي مركز حبتي تقالي ان شاء الله ودي لانمو وحنديبو في ردونا ان سوالي ان سوي ديدن كدبنا ان شاء الله وحدي الله ان كو اغو مضن وان سلين هاي والاقي جوابي كلا دادكونا او باهين لوغي جوابي ان كجوابي دونا ان شاء الله ودي لانمو وان هايا ان شاء الله ودي لانمو خرايا نكري دونا اوكي ان قفا يوحو يقعد صدي انا qaabka loo apply gareysto green card loo riga aan video ahaan soo sameeyo oo wixii la sameeynaayo oo macnaheedu xalay qof caadi loo apply gareeynaayo process kii oo la marayo inaan sameeyo video hore ayaa loo sameeyay walaal hadii aan hore u sameeynayna inaan dib u sameeynaayo qalad ayay nagu taamaa waqtiga ayay naga cunaysaa marka hore ayaan u sameeyay insha Allah hadii ilaahay ma qofkii raba inuu arko sida loo sameeyo green card lottery sida loo apply gareeyo oo foomamka loo buuxiyo oo wixii process kan si loo maro qofkii raba inuu ogaado please and please كومنتiga اما معناها محل الديسكريبشن ديسكريبشن كماها كومنت سكشن كا ايام وحن كوبين كراي دونا مقالكي هوري انو سمينه مقالكاس وحا سمينه ولالكي عبد الرزاق انشار او رونتي انين معلنا اني غنا ايغا خوغو غال سمرامش كان او رونتي باريد اما معناها محل هاي المركلي لو حسو كدبينا اني ايغا بلاق في عن يا فيديو كسمي من كستو فيديو دير يا حدنا وربحين اد مهمه ايو رونتي هو هي مركه فيديو بس اد كدبنا ان شاء الله وهدي الى ادمو صداوه وان فهمي دونتا برامج لو ابلا جرستو انما ويدي دونت سيدو كلا سيده فيديو لو سمينه اما معناها محل سيده فيديو لو سمست او لوجر شرطو ان شاء الله هدي لان سيدو كان فيديو اسقو كسمي ايان هوس اوريك دونا استق ايانا يو كلاد ان شانل كي سوليك هوري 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 حل هوري اوكي اوكي صحبتي دخالي قاهو ان باسبور ميا لو باهي هيا اللي ويدينا يا باسبور يا لو باهي السند كان كي كوري باسبور الان لما حري سكر مركو وين باسبور هي ستا باسبوركو باسبورك لا يونو باسبورك ستا يونو كرا سيدو كلا دادا يوحي سوي دينا باسبورك ستا يونو كبحين حدانا هاي سومالي باسبور سومالي هستو نالشيدي سومالي تاي ما ابلا كري سكرا ها و ابلا كري سكرتا ان eligibility marka laga hadlayo barnaamijka dadka ama wadamada eligible ku ah marka la soo tixo kama mid aha Soomaaliya wadamada aan eligible ku ahayn ama aan loo ogoleyn wadamo gooni ah aan loo ogoleyn green card loo rinayo soo apply kareyaan ee jirwalkayga ku dhaco banka nasaaran ama xayiraada nasaaran ee Mareykanka nasaaray ama Donald Trump nasaaray iyo barnaamijkan laba ay kala yihiin wax isku shaqo ahna ma laha ma isaameena haa uu ku sameynaya laakiin eligibility ga in marka hore interview la soo gudbisado ama la soo codsado in barnaamijkan ay to Soomaalidu eligible ay u tahay waana soo apply kareysa karta waliba adoo passport Soomaaliya wato ayaad soo apply kareysa karta okay marka rajadeedu maxay tahay hadaan ku guuleysto rajadeedu maxay tahay hadaan ku guuleysto oo selected ka noqdo oo process kan maro maxaa rajo ah oo aan leeyahay ayaa meesha taala waxaad rajo ah waad leedahay in Donald Trump uu meesha ka baxo hadii Donald Trump uu meesha shii joogo oo si fadhiyo ama uusan maskaxdiisa bedelin uusan qaadin in banki uusan qaadin in wax laga yaabo in من وين كوغيا لا توفيسي الجديدو لكن حدا وحو جلا دورشو نوفيم برتان هذا صوص حتى سيد حديدا هدو ماشى دورشة سوق بحو نكلا يا لا ترت معايا ونكود الريكسنتين مرك نكاس يتو حدو وجوليستو هذا نكاس وكوجوليستو أسلك صور جدا وحو البحو دي ون حافيس كم كسر تجو وحن قرا يا ديكريتو أنكو ممنوع أي وحي دور تشام وصوص عري ولا وإيفنتن سما مرك رجيت وين وأنلين هذه أنا ودمادي الحير وحويان
in Donald Trump meesha ka baxo eligible mu nahay ha eligible wa unah ma lacag laga rabaa ma barnaamijka apply gareeso kadibna hadii Donald Trump meesha ka baxo arag hadoo maskaxdiisa bedelan arag okay en qof ayaa marka wuxuu soo qorayaa Soomaalida looma ogola runtii Soomaalida looma ogola waxaadan ogeyn inaad iska sheegtahay waa laga fiican yahay marka aad wax ku hadlayso ama aad wax sheegayso horta waxaad taqaan oo cid mu leedahay ku hadal marka laakiin ha iska hadlin oo wuxuun iska sheeg ama wuxuun qof iska mucaarad ama qof hadalkiis naqdi waxba ha isdhihin en Soomaalida waa loo ogol yahay barnaamijkan waa soo apply gareysan kartaa waa fursad muuqata guul ayaadna ka gaari kartaa okay qof ayaa wuxuu soo weydiiyey wiil yiraahdo Shaafici Cabdi ayaa wuxuu soo weydiiyey runtii aan hubo inuu yahay dhalinyaradii selected ka noqotay sanadkan noqotay ayaa wuxuu soo weydiiyey dadkii dhalinyaradii Soomaaliyeed ee sanadkii hore selected ka noqotay ee la soo doortay maxaa rajo ah inayeen maadaama bankina meesha yaallo ayagina la soo select gareey weliba xilli dhow ay tahay macquul in lagu bilaabo interviewiska lagu bilaabo maadaama number hore ay haystaan waayo numberka ka horreeya waa ka interview hore salo kale lambarka 10 kumaad ku jira haddaad xisaabta waa taqaanin soomaa 1 ilaa 10 kun aya 10 kumaad lira soo ma marka 10 kumaadka wixii ku jira kale macnaha maxaa lahaa 20 kumaadka wixii ku jira 30 kumaad waa kala horreeyaan marka qofba qofka uu ka horreeya kow kasoo bilaabo ilaa 10 kun oo qof qofba qofka uu ka horreeya interviewga uu ka hor hela marka dad nambarkooda horreeyo oo 300 oo kale iska ah ama macnaha maxaa lahaa 2 iska ama hal iska ah jiray maxay rajaa u leeyihin maxaadse kula tali lahayd okay tan ayaan kugula tali lahay talada ugu fiican oo aad qaadan karto waa tana okay interviewga inta lagu soo dhejin ama marka lagu soo dhejiyaba waxaad codsataa inaad reschedule aad ku samayso oo aad bedelato oo aad ka dhigato November iyo wixii ka dambeeya sanadka xiga ka dhigo ama January ka dhigo ama macnaha maxaa January xitaa ma February ka dhigo March ka dhigo April ka dhigo dib u dhig waayo interviewgu wuxuu soconayaa ilaa September ta dambe ee 2022 ayuu soconayaa waxaan ka hadlayaa dadkii selected ka noqday oo sanadka hore ku guuleystay ayaan ka hadlayaa marka haddii aad sanadka hore ku guuleysateen please and please interviewiska dib isaga dhiga oo calaasha reschedule isaga sameeyo xitaa xilliga safarada interviewga aad u tagaysaan waa difaacday soo markaas wixii ku sahlaysaa inaad isbeddelku uusan kugu dhex dhicin macnaha haddaad bisha tobnaad oo kale iska tagto weynal Donald Trump ayaa wadanka madax ka ah waxaa lagu dhihi karaa anagu fiisa kumayna wadamadii la xayiray ayaa ku jirtaa easy marka please and please reschedule isaga samee ilaa meeda dambe xitaa iska geey okay waan helaysaa haddaad reschedule sida loo sameeyo waad fahmaysaa insha Allah wadiilaad mo haddaad fahmi weysaana sida reschedule loo sameeyo insha Allah wadiilaad maana in la sameeyo doona okay walaal waan maasanta goorma ayuu furayaa hadda waan rabay inaan iska rejistareeyo ii sheeg xilliga uu furmaayo waanba sheegay soo kuma aanan sheegin video ma aad daawan video iska please kumanaan chero please video ga taawada waan ku sheegay wuxuu furmaayaa registration ka green card lottery gu bisha 10aad 4-teeda ayuu furmaayaa 4 usbuuc ayuu soconayaa ma difaan soo ma marka November horrantiin ayuu dhamaanayaa insha Allah dilaan wuxuuna bilaabanayaa October 4-teeda okay subaxaa tahay qof bulshada wixii cusub adduunka kusoo kordhiyay okay walaal waa adaam mudan qof wuxuu leeyahay waad maadsan tahay wixii cusub aan ugu soo kordhidaa way fiican tahay waayo anagu waxaan ahayn dad adduunyada ka go'naa 30 sano dad adduunyada ka go'naa runtii adduunyada ka go'nay wax walba adduunyada ka socdana kama warrayno marka inaan is update kareyno oo wixii isku sheegnaayo way wanaagsan tahay weliba dhalinyarada soomaaliyeed oo aniga jiilkayga ah iyo kuwii iga dambeeyey aniga wixii iga dambeeyey iyo xitaa jiilka aniga igu horreeyay intaba waa informti maah anaga dan macnaha maxaa xilli waxaan joognay qof ajaanib oo soo wadanka imaanin xilli waxaan joognay information ka oran oo naga dhiman yahay marka isolated aan ka nahay adduunyada iyadu malaysaa waxaad heli karin oo kale tusaale mastercard ma heli karaysa adduunyada wax ugu iibsato ama macnaha maxaa lahay koras haddaad gadaleed aad ku gadato ama online haddii aad wax ka iibsan lahayd ama aad ka dalbale aad ka dalbato marka waxyaaba badan oo naga dhiman waa jiraan inkastoo hadda waxaa soo imaanayaan insha Allah hadii laadmo banks iyo wax fiican aan helin okay marka insha Allah hadii laadmo dadka intaan update karay karno update karay doona insha Allah hadii laadmo okay qof ayaa yiri la sanad kore aan kula socod barnaamijka ka dhigsanahay waan apply gareystay imana soo bixin is good masha Allah horo soco saaxiib wallahi waa anigoo rajo dhigaya soo celisa ayuu yiri walaalkaan la yiraahdo Yaxye Cabdiraxmaan walaal ha rajo dhigan weligaaga wax kasta waa talaabo u qaado ama aad rabto inaad samaysato ha ka rajo dhigin waxay rabaan aadan haddii wax wanaagsan yihiin okay walaal dadku waa badan yahay xiiseynaya muqaaladaad soo yaray ragga ile oo minutiskooda soo yaray insha Allah diilaad waa soo yaray doona okay marka fiidiyowga maxaa kamida rajo dhigay waxaan umaleynaya inaanba soo video iska soo dhameeyay hore umaana aqrin iga raali ahaado okay DS260 muxuu yahay ayaa qof soo weydiiyey video dhexdiisa ayaa waxaan ku yiri DS260 ku sheegay soomaa okay processka ayaan mar labaad kugu celinayaa processku waxa waa registration marka hore waa isregistareynaysaa green card lottery-ga kadib ayaga ayaa war kugu soo celinaya selected ayaa tahay ayay ku leeyihiin selected ayaa tahay marka lagu yiraahdo ayaad calashan waxaad samaysanaysaa waxaad sameynaysaa ama aad buuxinaysaa DS260 form la yiraahdo aad buuxinaysaa DS260 marka waxaa la yiraahdo waa form ka ugu muhiimsan
بروسيسكا marka laga hadlo waxa ugu horeeya باسبور ان sawirka ugu horeeya ee meesha la galiyo adadin sawirka si loo sameeyo si loo yeelo waxa soo raaxay ma DS260 ayaa real deal ku kablaada DS260 ayaa waxa kablaada wax walba lagu weydiinay su'aalaha interview laga weydiinay waxa soo dhan meesha waxa soo gelisay waa DS260 marka waa form dheer oo qaybo badan leh tusaale kale qayb waxa ku qoran familykaaga information kisa qayb waxa ku qoran aqoontaada qayb waxa ku qoran carruurtaada qayb waxa ku qoran waalidintaada qayb waxa ku xawayaan su'aalo laga jawaabaa yes or no oo tusaale kale waliga qof ma dishay waliga macnaheedu maxaa lahayay qof ma gowracday weliga militant group ama macnaheedu maxaa lahayay dad dagaalama ma kamid noqotay weliga saan miyeesha lagu weydiinayo marka qaybta ugu dambeyna waa iska declaration iyo macnaheedu maxaa lahayay inaad calashaan prosiisxixixixid iyo waxaas waa okay magacaada ku saxiixaysaa kulliya ma saxiixinaysid marka formkaasi kombyuutarka laga furaya websiteka ayuu ku jiraa okay marka case number lagu siiyo marka selected ataa lagu yirahda case number ayaa lagu siinaa case numberkaas ayaa ku geli doontaa biidni illahi alkariim okay okay waxaan okay marka insha Allah hadii ilaahdmo horta kulleyba waxyaabo aan soo xasuusanayaan hadda maba jiraan laakiin wixii ugu badnaa ee la soo weydiinaa waxay ahayeen intaas ma codsan karna goormaan codsan karna dadkii ayagoo su'aashii adigu uga jawaabtay videoga dhexdiisa ayaadana ku soo weydiinaa goormaan la codsada insha Allah dilaad xilligaas ayaa la codsada hadda aan ii sheegay iyadoo video noo soo sameeyay dad badan ayaa weydiiyay iyadoo video waxaan ku dhaafi doonaa dulqaad u yeelo video uu dheer yahay haddaan kuu sheegaya hadda dulqaad u yeelato oo video dhamaysato oo aad meeshii kaa qaldantaba ku celcelisato waa video aad wax ka fahmaysanin mucallim ah oo balaaqo ilaahay u dhiibay maasha allah ayaa sameeyey oo aniga iga fiican runtii anigu sharaxaad inaan ku fiicnaan ayaa laga yaabaa marka asxaabey sidaas aynoo ahaanaysaa insha allah hadii laydmo wixii kale waa su'aal qabtaana comment sectionka igu dhaaf meel kale waxbaa igu soo war hadiisan too personal ahayn oo calashan waxyaaba oo personal aad ila wadaagi doonin oo privacy u baahan oo qofka macnaha maxala inuusan publica sheeg aysan ahayn haddii aysan ahayn haddii su'aal caadi tahay please igu weydii comment sectionka taasaa macnaha maxaa lahay muhiim ah okay su'aal ayaan soo xasuusanayaa oo aheyd waxaan malaynayaa gabar ayaa soo weydiisay aan isku dayaynaa ogaado waxaan ka codsanayaa dadka okay gabar inay su'aal soo weydiisay aan malaynayaa muhiim aheyd marka ifraax maxay dhahdaa horta intaan la gaarin oo inoo sharxayaa waxay leedahay calashan iyadana noo sharxa ilaad video ka soo sameey okay marka videogaasayto isagoo kuu sharxaya sidaad u ablaan garaysan lahayd waxaad samayn lahayd sidaad calashan sawirka u jajari lahayd video kale labadaba insha allah hadii laadmo comment sectionka ayaan kusoo bin karay doonaa hadii laadmo asxaabi khayr badan ayaan kaga tegayaa waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gacmo buuxa insha allah hadii laadmo khayr badan idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu